Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal kusoo dhawaada Qays iyo Raxma channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada. Asxaabta ku taxan dhammaantiin channelka Qays iyo Raxma aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa walaalayaal. Daawadayaal barnaamijka maanta idin hayo wuu ka duwan yahay barnaamijyada aad iga barateen. Runtii hadda saacadan aan la joogo waa saqa dhexe. Xilliga la hurdo ayaan soo jeedaa. Arrintaasna waxaa igu kallifay runtii barnaamijkan aan idiin soo gudbin doono. Arrintan aan idinla wadaagi doono markaan maqlay runtii hurdo ayaan iska waayay. Waxaa la joogaa 12kii habeennimo ama 6 saac oo habeennimo qofba si uu yaqaano ayaa la joogaa. Runtii arrintan ayaa maqlay saacado ka hor. Hurdo ayaa iga soo dhici waysay. Xilligan aan soo jeedo waan sugi waayay ilaa aan idinla wadaago maadaama aanan seexanaynin, bal waxaan isiri asxaabta la wadaag ayakana dhagahooda arrintan ha ku dhacdo. Inta horey maqasho way maqasho, inta maqlinna ka gaarsi ayaan isiri. Insha Allahu tacaala barnaamijkan ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaan barnaamijka u guda galin aniga shakhsiyan waxaan ahaa waalid. Ilmo ayaan haystaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Iyo waalidyada kale oo ilaahay ilmaha siiyay runtii dareenka caawa aan qabo oo aan caawa la seexan waayay. Hadday maqlaan ayakana damcan waxaan hubaa inay maaragtay dareen ka mid ah dareenka aan qabo ayakana arrintan ku beeri doonto. Haddii aadan ilmo haysaninna qof walba waalid ayuu ka dhashtay. Arrintan runtii qof walba ayay taaban doontaa. Daawade kaba soo qaad, ilaahay baa awlaad ku siiyey, ilmaad haysataa, xaas baad qabtaa ama ninaa ku qabo gabar haddaad tahay, ilaahay awlaad ayuu ku siiyey. Balse ilaahay wuxuu adiga kaa qaaday ama kaa dhimay 6daada lixaad ayuu kaa dhimay. Awlaadda ilaahay ku siiyeyna sidoo kale 6dooda lixaad ayuu ilaahay ka dhimay. Waad ogtihiin waalid kasta isku nooc ayuu u jecel yahay ilmihiisa. Ilmahana sidoo kale isku nooc ayay u jecel yihiin waalidyadooda. Haddii aadan haysanin 6daada lixaad oo aadan naftaadaba wax u qaban karin, ka waran ilmaha aad dhashay oo aad adduunka ugu jeceshahay oo murna waxba aad u qaban karin. Wax kastoo ku dhaca aad dhagaha uun ka maqasho ama aad indhaha uun ka fiirsato oo aad waxba u qaban karin. Subxaanallah. Daawadayaal waxaa jiray qoys ka kooban 12 ruux oo ilaahay adduunka ku imtixaamay. Ayaan saacadaha lasoo dhaafay aan maqlay runtii. Kadib ayaan seexan waaye. Qoyskan waxay ka kooban yihiin 12 ruux, waxayna ku nool yihiin xarada qaxootiga ee Dhaadhaab. 12kaas ruux 7 ka mid ah indhaha ayay la'yihiin. Aragtidooda ayuu Allah ka qaaday subxaanahu wa tacaala. 7daas mid ka mid ah waa aabba dhalay ilmaha oo dhan ama aabbaha guriga, odayga guriga ayaa ka mid ah 7daasi oo ilaahay aragtidooda ka qaaday ama indhaha la'aa. Waxaan ugu mahadcelinayaa idaacadda VOA barnaamijkaas. Halkaas ayaan ka daawaday, aan ka arkay. Damcan daawadayaasheena qaar ka mid ahna inay arkeen ayaa dhici karto. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa Cabdiweli Cabdi Maxamed oo halkaas ka soo tabiyay barnaamijkan ama ku booqday hoyga ay ka degan yihiin qoyskan oo ku yaalo xarada qaxootiga ee Dhaadhaab. Waxaan leeyahay Cabdiweli, horta ilaahay ajar ha kaa siiyo waqtigaaga qaaliga aad gelisay booqashada halkaas ku booqatay u soo bandhigtay ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Islaamka. Bal daawadayaal barnaamijka VOA ka soo diyaariyeen wariye Cabdiweli Cabdi Maxamed oo halkaas ka wareystay ehelada, halkaas ku booqday qoyska oo la hadlay aabbaha qoyska ayaan idiin soo gudbinayaa. Bal aan isla daawano daawadayaal. Daawasho wacan. Halkan waa hoyga qoys ka kooban 12 qof
oo 6 ka mid ay yihiin naafo dhanka indhaha ah. Waxaa u sii dheer tabaryari dhaqaale, iyadoo aysan jirin wax hanti ah oo ay maanta ku naaloonayaan marka laga soo tago quudka yar ay hay-adda UNHCR bixiso. qoyskaygi waa 12 aniga iyo hooyada aan ku nahay 12 caruurtan aan dhalnay waa 10 cunug. 10taas cunug waxaa curyaan handhoole ka ah waa 6. aniga aabbaha markaa la igu dara waa 7. waxaa handhaha ka qabta dadkaas qoyskaas oo familkaas oo idil waxaa handhaha ka qabta 4 cunugoon dhalnay iyo hooyadii dhashay. Aabbaha qoyskan ma shaqeeyo, haddana nolosha qaxootigu way adag tahay. Haddaba qaabkee ayay u nool yihiin? nolosha aan ku noolnahay oo xaalada qaxootiga aan ku noolnahay waa duruuf aad u adag oo xaaladda la soo koobi karin. haddii aniga niman aan shaqaynaynin oon alxamdulillah meel kale waxaad u imaanaynin waa dareemaa nin walba xisyahay waan ogyahay waana dareemaa. aabbihii aan shaqaynin aan ahay duruufta aad bay noogu adag tahay. waxaan qaadana waa qaxootigan waxaas qaato oo unugu filnaan oo markaasba unugu filnaan. Waxbarashadu waa lafdhabarta horumarka qof kasta, balse carruurta qoyska naafada indhaha ah ma yihiin kuwa awooda inay wax bartaan. waxaa iskuulka ii dhigtaa 6 cunug baa ii dhigata. 4 ka mid waa curyaamin oo noolyaal leh. carruurtaas dhibaatada iskuulka ay ku qabaan wax la soo koobi kara maaha. carruurta ay la socdaan ayagoo gadaal markay ka maraan dhagax ku tuuraan, madax bay ku dhuftaan, dhagax waxay ku dhuftaan, qorxayba ay wadada u dhigaan. maalin waxaa dhacday meelo oo maaragtay oo nimankan nadaafadda oo dab ay ku gubeen wadada ay gubeen ya cunug ka mid ah asiga socday si kabtiisa isku lacay agtii humburtay lugtii humburtay cunug ay si imaaday oo iskuulkaas u jeeday sababta awgeed. marka iskuulka laguma qaado baabuur oo malaha oo lagu caawiyo looma haayo. ayaga lugtooda waa la wada way shabsadaan nagay alla nagay kor imaadaan waa caya aabood waa nool waay ayagana nool waay war waa kuwii sidaa ma yidhahdaan. Aabbahan ayaa muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan maadaama uu yahay shakhsi naafa ah oon iskii wax u qabsan karin. walaalahay muslimiinta waxgaradka culamaa diinka muslimiinta dhan muuminiinta dhan waxaan u diraa baaq naxariis leh aan u diraa. baaqaas oo ilaahay xaggiisa ilaahay sababta ilaahay dartiis awoodiisa qaadirnimadiis oo koonkan ugu keenay naxariistaas inay ii sameeyaan iigu kaalmeeyaan ilaahay dartiisa iigu kaalmeeyaan. intay maqlaysa ama muuqayga arkaysa waxaan muslimiinta u sheegaa inay iigu kaalmeeyaan aniga carruurtayda ay igu gargaaraan. Cabdulaahi Cabdi Xasan waa aabbaha qoyskan ay duruufta bini'aadanimo ka muuqato. haddaba qof kasta oo daawada warbixintan waxa uu dareemi karaa xaaladda dhabta ah ay qoyskan ku nool yihiin. waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Cabduwali Cabdi Maxamed, VOA, Dadaab. daawadayaal muuqaalkaas waad aragteen. idaacadda VOA aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan Cabdiwali Cabdi Maxamed oo runtii wariye halkaas ka soo tabiye ahaa. aad iyo aad buu asigan u mahadsan yahay. ilaahay ajar ha ka siiyo insha allahu tacaala. inkastoo ay shaqadiisa tahay balse shaqooyinkana shaqo ajar lagu helo oo runtii aan murna la hilmaami karin ayaa jirto. idaacadaha qaar aa jiro aanan daneyneynin dadka danyarta ah ama dad dhibaateysan. walaalayaal waxaan rabaa waa marka iigu horeysay aan soo bandhigo qof Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo aan idin weydiin doono qof walba wuxuu awoodo inuu ku garab siiyo qoyskaas. waad maqasheen aabbahaas wuxuu ka dhawaajiyay waxa ka mid ah ilmihiisa oo iskuul aado oo iskuulka lugaha ku aado ayagoo indha leheen aragtidooda, ayagoo waxba arkeenin oo cidna gaari ku qaadeenin, lugtooda iskuul ku aadaan oo iskuulka ka soo laabtaan. dhibaatooyinka ka soo gaara iskuulka ayuu ka dhawaajiyay. waxaa ka mid ah ilmaha dhagaxeenayo, waxaa ka mid ah qodaxda jidka loo dhigayo, subxaanallah. waxaa ka mid ah ayagoo dhaawaca mar walba u soo hoyanayaan. muxuu qaban karaa asagaa waxba arkeenin, asagaaba
caawimaad u baahan. intaasi waxa kusii dheer wuxuu yidhi waxaan cunna oo nagu filan ma haysano. aabba indhoola waayo ma usoo shaqayn karo. dabcan hooyo intaasoo qof ayay mas-uul ka tahay oo kor ka ilaalisa ma wax kasta u qabataa aabba iyo hooyo u tahay. daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa qof walba oo daawado muuqaalkan inaad insha allahu tacaala gacan ka geysatiin qoyskaas si loo caawin lahaa. haddii aadan waxba haysanin ama aad dhaqaalo ku caawin karin, fadlan muuqaalkan faafi, la wadaag asxaabtaada, la wadaag cid kasta oo ilaahay wax siiyey oo dhaqaalo ku caawin karto. telefoonkan hoos ku qoran, fadlan telefoonkan waca. telefoonkan ani malihi, waa la isoo diray. qofkan ayaa lagala xiriiri karaa. magaca iyo telefoonkana shaashada ayaan idinku qorayaa. aniga dalka Canada ayaan joogaa. waxaan awoodi karo aniga waan u dirayaa shaqsiyan. waxa tabartayda aniga waan ka caawinayaa, balse mas-uulka ma noqon karo lacag aad ku caawisiin. lacagta lagu hagaajin karo waa nambarka shaashada ku qoran iyo magacaasi. waxay rabta ha ahaato, waxaad awoodi karto fadlan gacan ka geyso. ummadda Soomaaliyeed uu ku qaylistay ama odaygaas ummadda muslimiinta uu ku qaylistay oo yiri inta hadalkayga maqleyso ama muuqaalkayga arkeyso isoo gurmada. dadkaas uu la hadlayo waa aniga iyo adiga. insha allahu tacaala fadlan gacan ka geysta. sadaqada waxyaalo badan ayay maaragtay faa'iido u tahay. waa midda koowaad ee qof hadduu xanuunsan yahay ama qof ka xanuunsan yahay u sadaqayso, ilaahay wuu kuu cafinayaa. waa midda labaad ee hadduu ehelkaaga mid ka mid a aakhiro aade ama geeriyooday, sadaqada aad maanta adigoo adduunka jooga aad dhiibatay way anfacaysaa. waa midda saddexaade sadaqadu dhaqaalahaaga hoos uma dhigayso, way kobcinaysaa. insha allahu tacaala ilaahay adigana ha ku barakeeyo, gurigaagana ha ku barakeeyo, owlaadaadana ha ku dhowro. ilaahay lixdaada lixaad ku siiyey ha kuu daayo. ilaahay ku shukri, ku mahadi. fadlan waxaad awoodi karta ka caawi qoyskan. anigana insha allahu tacaala qeybtayda waan ka qaadanayaa. ajarka faafinta videogan aniga adigana waan u simannahay haddii aad la wadaagto asxaabtaada. haddii aad dhaqaalo ku caawisana kaba sii fiican, ajar labalaab ayaad helaysaa. daawadayaal, barnaamijka ku saabsan qoyska ka kooban 12 ruux oo ku nool xarada qaxootiga ee Dhaadhaab oo ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda muslimiinta inay garab siiyaan ama u gurmadaan. intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. tan iyo kulantideena dambe daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.